gabadhan yar waxay ka mid tahay dadka loogu hadal haynta badnaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka xanaajisay malaayiin qofood oo weliba dad waaweyn ah dadka qaar waxay ku sheegeen gabadhanay yidhaahdeen waxa ay dadka nacsiisay morocco intaasi oo dhana waxa u keenay waxay tahay hadalkan ay ku tiri ciyaaryaanka la yihaahdo cristiano ronaldo

guud ahaan social media marka uu hadal afkaaga ka soo baxo social media uu galo uu noqdo hadalkii mid viral ah ama aad yacni dad badan ay u daawadaan markaas aadan waxba ka soo celin karin sida fudud uu kaaga baxay iyo saameynta uu weliba kugu yeelanaya adiyga ama dad kaleba gabadhan wa yartaa waxay u dhalatay waddanka morocco sida yacni labis ahaanteeda ama shagligeedaba aan ka arki karno da'deedana waxaa la sheegay adiga waa lagu moransanaayey sida mar dambe ay hooyadeeda cadeysay inay tahay sagaal sano jir oky gabadhan sheekadeeda waxay ka soo bilaabatay marka kuley intiinala socoto weebe la socota e inta kale maalintii ay wada ciyaarayeen bortugal iyo morocco

ku dhex jirto niman inay tiraahdo hadalkan hadalkeeda hore wuxuu ahaa hadalkii caanka ahaa ee kooxdii la reebabal yiraahdo oo eerboorka dhankan u kaa jiraa ah kadibna waxay sii raacisay markaa aawi miskiinkii ronaldo ahaa waxay tidi wuxuu ku dhex ooynayaa gaarigiisa mskin ronaldo ayaana haddana ku soo gabagabaysay kadib marka muuqaalkii gabadha yareed waxa uu noqday mid viral ah saacadihii xigay maalmihii xigay weliba gaar ahaan xitaa maalintii ciyaarta samifinalka ay moroca la ciyaareysay france ayaa wuxuu ahaa muuqaal aada io aad dadka u gaaro dadka ugu badan ee ka xanaaqay oo gabadhan yarna cadaawadda u qaaday waxay ahaayeen ama bortugis ha ahaadaan ama dad kale ha aadaan ee taageeryaasha ciyaaryahanka christiano ronaldo qaar way soo caayeen qaar waxay soo qoreen oo yidhaahdeen dadka inta badan waxela jireen marokaanka ilaa iyo gabadha yar yani ayagoo magacugu yar welibaay afkeeda furto qaar kaleoo waaajiray hadalkeediskusoo qaba kadiba gadaal ugasoo dhejiny sawirka embab oo dhahay maragninkadnsugayoale sidoo kalena waxa jiray dad difaacay oodhahay gabadhan yarta iskadhaaf wax ma ogo waa sagaal jir waa gabar yaroo sabi ynwlaga wada xitaa mataqaano h tusaalaahaan gabadhan ayadoo difaacayso gabadhii yarayd una jawaabayso qof soo qoray commentigan oo yiri yacni waxaan rabaa inaan arko wejiga gabadhaasi marka marocca laga badsho oo ay faransiis ka badiso dabcan waxay soo qaadatay commentgaasoowaxay tii yan qofkan wuxuu yiri sidaas <laughs> ma waxaad rabtaa inaad aragto gabar yaro nsa ama ilmo yaroo oyna wejigeeda inaad aragtid marata kuwo kale ayaa intay sii qaateen ayagana maaragta waxay yirahdeen ha inaan aragnaa rabna inaan aragnaa rabna dhankaas xitaa markaad ka fiiriso waxaad ogaanaysaa in dadka taageero kubadda cagti weliba gaar ahaan ciyaaryahan oo kale markay si gaara u taageeraan yani mararka qaar inay wax isaga darsamaan inay ilaabaan xitaa gabadhan yar waa qof yar waa marata waxaas ma kala garanayso waa iska tiri waxan waa xamaasadeysneedoo wadankeedia badshay dadkeedi ku dhex jirtay waxyaabahaasioo dhan inaysan istusin dhanka kale gabadhan yarta hadalkay tiri ama muuqaalkaasi ka baxay social media ka galay saameyn noocee ah ayuu ku yeeshay ayada iyo qoyskeedaba transfer galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqayso hab digitaal ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smaarta ah taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aada lacagu uga dirsato oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuuterkaaga ama telefoonkaaga waxaa soo hadashay hooyadeeda oo welibana raali garaysay christiaan ronaldo iyo weliba taageeriyaashiisa tirina gabadhayda yartaa waxay ku sugan tahay hadda xaalad adag waxay diidday inay seexato iyo sidoo kale inay wax cunto sababtoo ah waxa ay xamili weysay ama xaalad oo maaragta dee maskaxeed weliba ay ka qaaday intaasoo qofood aynan garanayn oo comment o kusoo caynayo qaar inay dilaan ugu hanjabayo qaar caynayo qaar wax kale ku sheegayo dhammaantooda marka waxan tiri e gabadhan waa gabar sagaal jir ah waa gabar yar waxba kama taqaano kubada cagti waxyaabaha ay ka sheekeynaysay oo dhan keliya waa iska xamaasadeysneyd maadaama maroka ay badisay waxa ayna dheheysay ama ay ku celinaysay waxii ay hareeraheeda ka maqasho waana damidda macquulka sababtoo ah waa gabar yar oo haddana sagaal jir ah marka laakiin dadka keliya waxa ka xanaajiyay ayaa waxay tahay hadalka ay tiri goorta ay tiri iyo weliba qaabka ay u tiri

balaayiin taageeradooda ayaa maaragtay sanadkani waxau ahaa sanad adag hadana koobkii aduunka si fiican ugumausan dhamaanin oo dadka qaarn waxay leeyihin iga alatanadnwaxayd anada adiga loo muujin lahaaelib rsgugu badan marka muuqaalkan guud ahaan waxa uu inoo sii kordhinayaa cashar in badan aan qaadan kaasoo ah social media hadii ay wax kaa galaan ama dadkale kaa geeyaan ama adiga geyse controolkiisa markaasa kugu dambeyso wixii intaasi ka dambeeyo saameyntuuraba kugu yeesho raaligarayn calaacal intay ka dhacday saanay ahayd un baa soo dhihi karta maahane yacni waxa waay markaa caqabadii ka timaado inaad qaadai noqonsa marka waana dareemi karnaa gabadhan yar oo qof weyn aanan ahayn adkeysi uyeelan karin intaasoo qofmarkaaay soo caanno ommntggusoo aakakudilynsida ay xaalad markaas ug adkaan karto iyo sida ay hooyadeeda sheegeyso iyo weliba ka daran inay noqon karto marka ugu dambeyn waarab ak inn su-aa ka weydiiyo qof taageera ciyaaryahanka cristan ronaldo oo soomaali ah oo muuqaalkana daawan doona gabadhan markii aad aragtay ama horey aad u aragtay ama hadda wax kugu horeyse maka xanaaqday hadalkaas oo ay tiri ma dhibsatay oo ama ma dhibsan lahaydooan gabadhan cadaawad mauu qaadi lahayd iyo guud ahaan marocco mise caadiaad kataay baslana soma aaaodadalekaladuiin taageeryaasha ciyaaryaanka kristan ronado dhamaantein maasantint muqaalk daawate inshala mqlumdoo wadga tega nabadaad